iyada guud ahaan basaaka laga xusay dalalka islaamka salaada ciid adxa ayaa waxaa garoonka kubadda cagta saraar stadium magaalada caynaba xarunta gobolka saraar isugu soo baxay boqolaal dadweynaha kuwaasoo gudanaya waajibaadka salaada ciid adxa dadweynahana tiradooda u dhaafaysa boqolaal ilaa boqolaal ka tirsan shacabweynaha ku dhaawa magaalada caynaba ayaa waxa ay si weyn korkooda loogu dheehanayay farxad iyo reerheen iyagoo ku labisnaa dhar qurxoon munaasabaddii saaka lagu ogaayay salaada ciidulfidirka ee ka qabsootay garoonka kubadda cagta saraar stadium ee magaalada caynaba ayaa waxaa kala soo qayb galay maamulka heer guban heer degmo xildhibaanada golaha deegaanka culimaawadiinta waaweyn gobolka saraar waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay qaar ka mid a culimaawadiinta waaweyn ee ka tirsan gobolka saraar waxayna halkaasi kasoo jeediyeen khudbo dheer oo taabanaysa ahmiyadda ay leedahay maalinta ciidu adxa iyagoo kula dardaarmay dadkii munaasabaddaasi kasoo qayb galay gudanaya waajibaadka salaada ciidu adxa inay xasuustaan cabsida ilaahay haddii ay dhibaata naga dhacdo iyo xumaan hadday xumaani dhacdo waa in markiiba la toobad keeno oo marka wanaag la raaciyo wanaag waa in laga dambaysiiyo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay inay markaa wanaaggaasi uu masaxayo xumaantii yarida naga dhacday laakiin haddii xumaan xumaan laga dabageeyo xumaan kalena way kasii dambayni dabadeetana maxay noqonaysaa dee xumaantu ma la iska sii tijaabanayaa dee haddaba roobkii ilaahay subya inagu yaynaan qaribin waa ilaahay imisuu ina leeyahay walaa tufsiduu fi lardi baxda islaaxiha wadan la ysku gurayo ina ha la yskaag daayo oo waxa weeyaan qofku naftiisiibuu biimaynaya ilaahayna qur-aanka wuxuu inagu leeyahay walaa tulquu biaydiikum ila tahluka war nafihiinna idinku mahlakaha ku riina gudoomiyaha gobolka saraar axmed cali nuur oo isaguna munaasabaddaasi ka hadlay ayaa ummadda islaamku meel kasta ay joogto gaar ahaanna ummadda reer somalilan hawada u mariyay hambalyo ilaahayna uga baryay in sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ay ku gaaraan waxa uu sidoo kale gudoomiyaha gobolka saraar axmed cali uu dadka ku bogaadiyey ka qayb qaadashada majaajid laga iclaamiyey munaasabaddii maanta lagu xusaayay salaada ciidu adxa iyo weliba ka qayb qaadashada qaaraan urusiga iyo dhisidda waddada dheer ee isku xidha gobollada stokdheer iyo sanaag axmed cali nuur gudoomiyaha gobolka saraar waxa uu sidoo kale bulshadii goobtaasi ku sugnay ugu baaqay inay ilaaliyaan ammaanka islamarkaana ay gacan bira kaga hortagaan cid kasta oo khalqal waxyeelo gaarsiinaysa amniga waxaa markaa loo baahan yahay inaynu xaq iyo cadaalad wax kasta oo dhacdo lagu saro marka ugu horeysa oo aynu usoo noqono kitaabka ilaahay iyo sunnihiisa taasi waxay keenaysaa inaynu kala badbaadno gebi ahaanteenba inaynu horo usoconana wayna dhaxalsiinaysaa intaa waxay raaca waxaad ogtihiin waddanka inuu horumar badani ka soconayo horumarkaa waxaa loo baahan yahay inaynu ka qayb qaadano waxaa jira dariiq maraya gobolka bartiimihiisa maraya oo beri dhaweed madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland u dhagax dhigay oo u baahan waxtar fara badan iyo ka qaybgal fara badan waad ogtihiin intii munaasabaddaasi socotay ayaa telefishinka caalamiga somali channel profilka la dhex qaaday dadweynihii goobtaasi ku sugnaa waxa ay hawada u mariyeen ummadda islaamka meel kasta ay joogaan hambalyo subxaana wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah waxaan jecelnahay anagoo koleya ku hadlayamaga gudoomiyaha gobolka saraar iyo shacab weynaha gobolka saraar degan marka hore in halkan aan tahniyadda ciida uga diro oan leeyahay ciid wanaagsan dhammaantiiiyo dumar caruur iyo waayeel waxaan kaloo jecelay halkan inaan tahniyadda ciida uga diro madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland madaxweyne wanaagsan ku ciida farxadiyo baraare iyo barwaaqaba iyo ummadda reer somaaliland dhammaanteedba iyo madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda somaaliland iyo labada marwe ee madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkaba ciid wanaagsan baan lahay iyo ummadda somaaliland dhammaanteedba iyo ummadda alislaamka ummateen alcarabiya walislaamiya dhammaanteedba waxaan leeyahay ciid mubaarak waxaan leeyahay ciidda ciideeda ilahay caafimaad qofa inagu gaarsiiyo waxaa kaloo hadal ka hambalyeynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda somaaliland axmed maxamed maxamuud siraayo iyo marwadiisa qaaliga ah aamina camila jirde waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay hambalyo munaasabadda ciidda waxaa kale oon leeyahay dadweynaha gobolka saraar nabadgelyada ha la ilaaliyo nabadgelyadu waa qaali waa waxa aynu ku noolnahay intaas oo mujtamaci maanta isuma timaadeen haddii aanay nabadgelya jirin dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto daafaha dunida waxaan kaloo halkan ka salaamayaa ummadda reer somaaliland guday dibadu meel ay joogaan waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda somaaliland mudane axmed maxamed maxamuud siinaayo madaxweyne xigeenka golaha wasiirada golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka waxaan salaamayaa marlabaad salaamayaa dhammaan dhallinyarada ku nool gobolka saraar maslax sulemaan sidi koronto somali channel caynaba